dhammaystay barashada culumta shareecada iyo luuqadda carabiga, waxaana ardaydaasi oo noqonaya dufcaddii sideedaad ee maxadkaasi uu soo saaro munaasibadoodii qalinjabinta ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo kuwa degmada Ceer Gaabo, xildhibaano, culimowdiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka Ibnu Kasiir Sheikh Cabdirashiid Maxamed Warsame oo faahfaahin ka bixiyey taariikhda maxadkaasi. Maxadkan runtii Ibnu Kasiir للعلوم الشرعية والعربية وحال الله فري لبكون يا سقالكي ترى هذا إنه ما توفر لنا وتيس ديدات إلى هبا كم هاتن سبحانه وتعالى إن جسم يستيد ده بين شجنه يذا هل كان أرضي كغل إن شبني سو دفعة ودفعة رنتي بدن دفعة يقول بدنا ما أتكبح هذا لا أورن كروا تيوك بدنا يتبع بقول يا دوري أفرت أرضي ويه أو إنما يهب لباله walaan kara runtii wax badan buu macad ku soo kordhiyay gobolka iyo wadanka guud ahaanba kuwan hadda baxayna waxaan rajaynayna xidoodii kaalmaha ugu horeysa gasha inaan iyagana u diri doono aan suuudigu anagahay inaan wax badan ina tacliin dhaama inaan jirin baan ogahay aan iimaansano ee gobolkeena jaacada wadanka lagu biiro insha Allah waxaan kala inta ku daray macad ku furan yahay een sabtida hadii la hay qadaro waa istaarmi doona waa furmaya ardada cusub waa qaban doona subaxii iyo duhurkii iyo galabtii iyo habeenkiiba. Qaar ka mid ah ardayda maxadkaasi wax ka bartay ayaa halkaasi ku soo bandhigay khudbado la xidhiidha cilmigii ay ka barteen maxadka Ibnu Kasiir. Ikhwani wa akhawati uhibbu an ukhassisa ash-shukra wa at-taqdir ala asatidatina alladhina badalu juhdan kabiran ala ta'limina fasma'idan awsafaha wa sifatiha tilka al-manazil rabbat al-ihsani. إدارة سنبلواد ممنت سلقة سملق تمسكا ما تولى سلنقة تجلب بتشيت أنا تجورب تراه وكت في الماشي أي تبخترت يا يعني وعبر شط الله جحشون سيد الصاحب بدأ قال جاء وقابط فردية ووقت وانت بدنا كقول له مقاعيها أما فردي كديرك مركع العلم النور وجهل كيف شعورك اليوم؟ أنا مسرور جدا. وإن استطعت عدلنا توجيهات sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkaysa kala dambeeyay xubnaha isugu jira xildhibaano maayir ku xigeenka degmada Ceer Gaabo, xogayaa degmadaasi culimowdiin, gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika iyo xubno kale oo tiro badan. Waxaan leeyahay walaalayaal oo mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyeynaya ardaydaasaan farxadda la qaybsanayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ay barteen hau barakeeyo. Waa meel cilmigu muushaho lagu macneeyaaye, waa meel xukii macalinkiiyo mudane joogaaye, waa meel ninkii soo maraa magac ku yeeshaaye, waa meel mas-uul iyo shacbiba loo maqsuud yahaye. Maantana mucdi baa baxtiyo tiro malaayiine, annaguna mabruuk baanu nidhi maryo dhowr jeeda. Waxaad u bogaadinayaa salaamayaa ardayda maanta halka ka qalinjabisay ama qaybtii hore waxbarashada soo dhammaysatay, bogaadinayaa dhammaan cidda ka soo qabanqaabisay macalimiintii ardayda u soo dhigaysay. Waxaan leeyahay ardadaasaan la faraxsannahay, waxaan aad ula sii faraxsannahay kuwa kaalmaha koowaad galay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo aan u ducaynaynaa macalimiinta. Gaaladu waxay ogaatay in cilmiga diinta uu maskaxda ballaariyo, cilmiga kale iyo macaasiduna ay maskaxda yareeyaan. Mar haddii ardayda inta faraha leega ay ka soo baxaan macadka Ibnu Kasiir, waxaan rajaynaynaa jaamacadda inay sideeda ugu soo wareegaan hal dabal iyagoo aan cidi ka harin, annana insha Allahu tacaala wax naga ballana. Ardayga koowaad insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa bilaash, deeq waxbarasho bilaash baan siinaynaa insha Allahu tacaala. Idin ka dhignay laba nooga dhigaba gudoomiyihiin, waa idin ka dhignay insha Allahu tacaala. Ardayda qalin jebisay ee macadka ka baxday ee haddana ku sii socota inay jaamacadaha u gudbaan, waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin, mabruuk baanu leenahay. Waxaanu hambalyeynayaa ardayda ka soo qalin jebisay macadkan oo maanta hortaga fadhida, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga Ismaaciil Cabdi Xasan oo ardayda uu hambalyeeyey. Badalka badan
وقشي عير قابو المدد شو بدي معتكن وحلينا النسان كحسناتك لا يوضر نغلي كذي يلي اللي وين بوري يسوع الله النوش يكتي كل ذلك يضل كبار معه دين ترى كل هذا الله خيره وأنا بريه يا أنت غني شوي شيء هبلوا يلنا ما بقى بلان كبعدي فرحت بينوتاي ما أنت إن أنت أرضي ده لك أنت لك بقول إيرسيادة ده أي كقل أنت بيان ما حد كان هرمر قبل كوسو هني وي عاد يا عاد بانو فرح سنة عاد بانو يكون مهد علينا تدك حلك إسك ساري سو ساري أرضي تن gunaanad ki munaasibad daasina waxa halkaasii shaadooyin iyaba almarina lagu gudoonsiiyay ardayda kalma hore ka gashay maxadkaasi halka ay ardayduna macallimiintooda ku maamuseen shaadooyin sharaf abdirahmaan ahmed ilsaar star tv magalada cirgabo